subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa uu booqanay deegaanka Balleyga Cas oo ka tirsan degmada Dar es Salaam ee wuqooyiga magaalada Hargeysa. Markii aanu goobtaasi gaarnay, waxaanu halkaasi kula kulanay dadweyne aad u tiro badan deegaankaasi oo ay saameysay abaar aad u baahsan, iyadoo dadka deegaankaasina ay ka aradan yihiin baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Walow dadkii aan goobtaasi kula kulanay waxyaabaha ay aad uga cabanayeen ay ka mid ahay biyo yaraan soo food saartay, ayagoo sheegay halka biyaha ugu dhow ee ay u doonan karaan inay u jirto 8 kilomitir, iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo 26 kilomitir u jirta. Waxaana dadka ku nool tuulada Balleyga Cas ay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland, ganacsatada iyo cid kasta oo muxsiniina, iyagoo ugu baaqay in lala soo gaadho biyo degdeg ah. Waa kuwan iyagoo arrintani ka hadlaya. Waxaan horta dhibta noogu badan imagana haysataa waxa weeyaan biyo la'aan, taasi oo aanu deegaanku haysanin. Waa deegaanka intaa leeg aanu haysanin biyihii, markaasi biyo rasmi ah biyahay dadku isticmaalaan waxa weeyaan biyaha xilli roobaadka. Balleyga magaca tuuladu la magacatay baa laga cabaa Balleyga Cas la yidhaahdo. Balleygina dee wuxuu guray xagaagii ina soo dhaafay, imika xagaagii kana taala galiya sanad markaa deegaanku bilaa biyo ahaa. Dadku intii hore markaasi qof walba dee wuxuu haystay buu ku booyad shubtay iyo ku rartaba dabadeed, saasaa dee biyaha lagu raadsanayay. Laakiin imiga dee kii kharashir haystayna wuxuu ku imiga maanta biyo ku shubta ma haysto, marka cid alayaal cid islaantaa ma jirto. Marka dhibaatada ugu badan ee nahaysa waa taa biyo la'aanta. Odayaashu horeba u sheegeen nahayaha raad, taasoo kaamka uu yahay Balleyga Cas. Kaam ahaan deharaadka nahayaba ay ka dirantay deegaankii iyo xoolo dhaqatadii iyo guuraagii oo soo baxay oo xeeb ka soo yaa, oo dadkii aanay xitaa haysan ceelal. Ceelka imikaninku odayga kuu sheegayo, ninkaa odayga kuu sheegayo 7 kilomitir yaa ugu sokaya. Ninkaan gaadiid haysan kama soo cabbi karo xoolihii, xitaa ceelashii sida qaalibka imika waqtiyadan dambe beeraleydii beerihii baad ceelasha ka yaraadeen. Jidad baa laga wada qoday, way cimiladii biyo cimiladaa kaxaysi biyihii ceelashi baaba way gu-eenba beerihii bay ka gu-een. Saasay darteed waa biyo la-aan dhulkan, xoolihii baa ooman, dadkii baa ooman. Waxaan ka mid ahay deegaanka Balleyga Cas, waxaanu ka cabanaynaa waa biyo la-aan. Waa saar laydin sheegay, ay sheegtay odayaasha deegaanku. Kolkaa waxaanu leenahay biyaha nala soo gaadho, haddii dowlad tahay iyo hadday shicib tahay, ciddii walee kasteena daninaysaa deegaankaasi biyo la'aan baanu u fadhinaa. Deegaanka intaa leegi inuu haraad u dhimanayo, kii deegaanka wuxuu leeyahay reer miyii soo baxay oo bilaa awooda oo maalkii wuxuu ka iibsadaan lahayn ayuu leeyahay. Marka hadduu deegaan yahay iyo hadduu degan yahay iyo hadduu reer guura yahayba, halkan ciddii danaynaysaa degdeg ha u timaado. Dowladdu markii ay dadku wax ay doonayso meesha wayna soo maraan, wixii ay naga rabaan wayna weydiistaan, annaguna waanu u samaynaa. Laakiin dib nooma soo eegaan. Deegaanka waxa ay dhibaatada haysatay ugu badan waa biyo la'aan. Mar walow kasta taagan meelihiin barkado biyo lagu shubto, meelihiin riig meel nooga qodano la noo keeno. Deegaanka waxaa horta dhibaatada u weyna haysa waa biyo la'aan. Biyo la'aantuna kow waa meesha aanan lahayn biyo dee wax markiga ama barkada, sidaan ku sheegay. Deegaanka horta wuxuu baahan yahay dowladda, waxaanu ka codsanaynaa oonu baaq ugu diraynaa ina ay naga caawiyaan biyaha, haddaanu nahay deegaanka Balleyga Cas, oo ay naga caawiyaan biyo ramsiyahoo aanu helo ama barkado ama riig. Waxaan ku suganahay halkii dadka deegaankani ay biyaha ka cabi jireen oo loogu magac daray waa Balleyga Cas. Bal ka waran Balleygan iyo dhibaatadu. Waa Balleyga Cas waa meel qadiimiyo aad u ballaaran oo la ogyahay, magaceeduna aad u weyn yahay. Balleygii waad aragtaana waa kaasi uu midhan yahay, waa faaruq. Roobkii xagaagii kal hore da-ay ayaa ugu dambeeyey gugii kal hore roob biyo gala, biyo ka dambeeyey ma jiraan. Meeshan waxa yaalla waa haraad iyo biyo la-aan. Dadka dhibaatada haysta ugu xun maanta waxa weeye waa biyo la-aan. Wax kaloo maanta dadka sii haya ma jiro, abaar weyna soo martay dabal, waana la wada ogyahay. Tii uunbaana imikanayna haysa waxaan dadka iyo dadweynaha iyo dowladda iyo shicibka baan ku codsanaa biyo la-aan horta dhaba ina hayso oo ay dadkuna arkayaan. Gabagabadii waxaanu halkaasi kula kulanay oo aanu ka wareysanay xaaladda deegaanka Balleyga Cas. Guddoomiyaha tuulada Balleyga Cas Maxamed Jaamac Bulaale oo noogu warbixiyey isagoo cabashada ugu weyn ee uu sheegay ahay inay biyo la'aani ka jirto tuulada Balleyga Cas. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: inamada halkan noogu yimid TV-ga Star
halkaan noogu keenay warka lagaga duubaya haddaan ka warramo deegaanka iyo xaaladiisa waxa lagu jira waqti abaareed oo kulul oo kaliila oo dad iyo duyaba inta loo hanqaltaagay roobkii gugu inuu da-o dabeydna la waayey ayaa lagu jiraa markaa dad iyo duyaba waa la liitaa xooluhu aada bay u liitaan dadkuna dee marka xoolihii ay liitaan isna waa ku daba jiraa اللهم صل على محمد إلهي بقى عن ويل الكبر ينايل إلهي تيق بلارنا لو كانوا تسوات يا بارتا وحنا خلاص من هاي سمل لما خلاص من هاي مثل نجا نوجار معها روبك يجوي يريهن لا مكهر جيس مر كلا صوب هاي لا بدي عسيد وحلا وح روبه كده يمشي يروح تذكر نو صاح يا ما يو هالك نو ندل دقي أو يا لا تذكر الجورا جها يجي حلوه دي بقى باهي ده ما تنوكو بدلنا عنه anu codsanayna markoo ugu horeeyay Ilaahay ka codsanayna inuu soo warabiyo weebiyo marka labaad waxaanu ka codsanayna xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha mudane Muuse Biixa Cabdi in biyo nalo keeno oo dadka loo soo gurmaday iyo duuyadaaba ayaanu ka codsanayna intii aanu tuulada Balayga Cas ee ka tirsan degmada Dar es Salaam iyo wuqooyiga magaalada Hargeysa aanu ku sugnayn ayaa indhahaygu waxay qabanayeen in deegaankaasi ay ka jirto abaar baahsan sidoo kale waxaan intii tuuladaasi ku sugnayn aanu aragnay goobii ay biyaha ka cabbi jireen oo qalalan Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo telefishanka Star deegaanka Balayga Cas ee ka tirsan degmada Dar es Salaam